kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal daawadayaal halkani waa goobjoog waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka diiradda goobjoog oo ah barnaamij maalin walba aad daawataan marka laga reebo maalinimada jimcaha daawadayaal maanta barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa khilaafaadka ragaadiyay dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug iyo sidoo kale sida xal looga gaari karo khilaafkaas oo haatan gaaray halkii ugu sarreysay kadib markii saddex qaybood ay u kala jabeen maamulkaasi iyadoo madaxda maamulkaasi sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa madaxweynaha maamulkaasi iyo madaxa xukuumadda maamulkaasi ay kasoo kala jeesteen cadaado dhuusamareeb iyo sidoo kale gaalkacyo haddaba khilaafaadkaasi sidee xal looga gaari karaa waa sahalkee halka rasmiga ah ee khilaafaadkaasi uu kasoo noqnoqon ee uu salka ku hayo arrimahaas ayaanu barnaamijka maanta ku falanqayn doonaa waxaana ila falanqaynayo arrimahaasi oo barnaamijka igala qayb galaya brofesor cali siciid maxamuud kulane oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka sidoo kalena ah falanqeeya ama arrimaha ka faallooda siyaasadda bariga dhexe iyo weliba geeska afrika ustaad cali siciid kusoo dhawow goobjoog iyo barnaamijka diiradda aada baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga marka xigta horta khilaafka galmudug oo noqday mid ragaadiyay maamulkaasi muddo badanna kusoo dhex noqday waa xaggee halka rasmiga ah ee uu salka ku haya khilaafkaas bismi illahi raxmaan raxiim aada u mahadsantihiin dhammaan goobjoog iyo daawadayaasha telefishinka meel kastoo ay naga daawanayaan mar kalena waan salaamayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer galmudug waxaanu rajaynayaa inay khilaafkoodu dhammaado oo ilaahay xalliyo iyaguna is-afkartaan oo aayahooda ay ka tashadaan tan xigta waxaan isleeyahay galmudug keligeed ma ahan maamul goboleedyada dalka ka jira guud ahaan dowladda federaalka ee soomaaliya dhammaan maamulada dalka ka jira marka la fiiriyo dowladda u weyn tahay khilaafku uu jiraa waa inu u nugul yihiin dhammaantood dowladda soomaaliya ujeedaan dhibaatada haysata iyo say u dhaqaaqi la-dahay iyo ahdaaftii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay iyo maanta meesha ay ka taagan yihiin maamul goboleedyadu waa kasii liitaan waana kasii tabaryaryihiin khilaafka u nugul yihiin dhan kasta gaar ahaan waxaan isleeyahay galmudug oo markii la aasaasayba khilaafka lasoo kowsatay oo aada u malaysid inay la dhalatay khilaafkii isla marka koowaad welina aan xal laga gaarin maalinta ka dambeysa u sii taray waxaas dhan markaan fiirin waxaan isleeyahay khilaafkaas burbur ballaaran oo dhan kasta ah ayuu u geystay maamulkaas ama sumcaddii ahaatay ama bulsha ama dhaqaalaha ahaato ama dhinaca amniga ahaatay hore socodkii dhibaatada ugu weynna waxay ka haysataa sidaani ila tahay dhibaatadu ay ka haysato hadda oo markastana ay ka cawdaan waxay tahay inay jiraan dadyow kale mase gacmo kale oon doonayn ina xana qaado galmudug maamul ahaan ama isfahmaan iyago marka hore ka samaysnaay dhowr maamul oo maamulka ee lasuo nool jameeca iyo galmudug oo marka hore nafteeda hal mar markii bilaabto baan islahana qaadin oo dhowr mar garabyo kale noqdeen markii koowaad oo laga dhisay galmudug haddaa xasuustaan ex galmudug iyo xibin iyo xeeb iyo lasuo nool jameeca iyo laga dhisay oo iyagoo aan si fiican loo dhirabixin dhexdooda wixii la xataa waxay ku heshiis yihiin ay isku raacsan yihiin aysnaan kala qoran la yidhi galmudug aan u guurna magacaas oo lagu kala xaliyo dugeydiin xasan sheekh xilliga uu joogay in qolo kasta si gooniya loo xaliyo oo la yidhaahdo ex galmudug idinka magaciina yaa la qaadanayaa marka intaas raalli ku ahaada oo xibin xeeb la yidhi idinka caasimadii kumeelgaarka laydin sii siinayaa oo cadaada lasii degi doonaa raalli ahaada oo reer dhuusmareeb la dhahay ahlusunna iyo dadkii dhinacan soo jira ayakana caasimada dhuusmareebna u aqoonsanay mustaqbalka nakasta u diyaarinayna halkaasna loo soo guuri doonaa maadaama gobolkii dhan aada madax u tihiin marka horeba waxay ahayd qaab lagu dhisay qaab oo xarjijab iyo u badan iyo isu jiidjiid iyo tanaasul oo sameynaya dowladda xasan sheekh gaar ahaan madaxweynihii naftiisu arrintaa oo si gaar ugu istaagay xasan sheekh maxamed haddaa xasuusataan arrintii oo marka aan si fiican wixii lagu ballamay aan si fiican loo gudagelin oo ballantii aan laga soo bixin ama dadkii waxbii ay ku heshiiyeen aysan si fiican uga wada fadhiisan khilaafaadka number one-ka ah waxaa kaloon isleeyahay faragelin aa jirto ama dhinaca dowladda ha ahaato ama dowladda wax kasii ballaarin la heer gobol ha ahaato dowladaha dariska ay qeyb ka yihiin jugraafikale markaad fiiriso meesha galmudug ku taalo waa santarkii dalka bartamihii waddanka oo dhan kasta ay ka xigaan maamul goboleedyo
dhinaca marka fiiriso waqooyiga galmudug ee ka xirta Puntland oo dhowr mar khilaafaad badan ay dagaalay dhex mareen dhinaca kale galbeedka marka fiiriso ismaamulka Soomaali galbeed oo dhowr mar dagaalay dhex mareen naftooda dadka soo jeeda galmudug iyo Soomaali galbeed hadaan ismaamulka galbeedka Soomaaliyeed Ethiopia dhinaca kale marka fiiriso shabab uu ka saaran yahay imaamulkoodii dhinacan bariga mudug oo gobollada inta badan dhinaca bariga ay haystaan iyo xeebta xageeda dhexdooda oo marka horeba ay beelaha aad u nuglaayeen oo almost intooda badan dagaalo beelada ay dhex mareen hoose ee qabaailka oo qayb qayb xataa dadka isu xiga xataa dagaal xoogan oo ku dhex mara gobolka oo aan si fiican loo xalin oo weli aanooyinka ay jireen iyo calal xumada la isu hayay oo weli xal waara laga gaarin waxaasoo dhan markii la isu geeyay waxaa kasii darreed gobolka oo dhaqaale darro haysto maamulka wax dhaqaale la'aan dhaqaaq kar ma laha meesha uu ku yaallo oon dekad lahayn oon beer lahayn oon bidhaan xoolaad oo xoog la lahayn abaarihii aada xasuustaan sanadkii lasoo dhaafa ku dhuftay kii ka horreeyay wixii oo dhan dhaqaale darrida iyadoo ay jirto iyo maamulkii khilaafkiisii oon la xallin hoose beelihii iyo khilaafaadkoodii oo weli sidii u taagan faragelintii dowladda siday aaminsan yihiin iyo maamul goboleedyada ku xeeran iyo bresharka ay ku hayeen waxaasoo dhan oo kasii daran tahay madaxda maanta galmudug oo tanaasul badan iyo naxariis badan aysan ka muuqan marka fiiriso dhinacyada dhisahay dhan guud ahaan waxaasoo dhan waxaa isleeyahay waa khilaafaadka meesha uu ka taagan yahay waana meesha aan isleeyahay haddii aan si fiican loo fiirin inay sii jiri doonto arintan waayahay galmudug marka hore waxay ahayd ehlu sunna iyo waxay u kala qaybsanaayeen galmudug oo maamulkii cadaadow meesha lagu dhisay saldhigga u ahayd marka hore deganaa markii dambe galmudug iyo ehlu sunna la isku daray dhuusam reeb la u diyimid haddana waxaa dhashay khilaaf kale oo dadka reer cadaada iyagana dhinac ayay noqdeen mar kale waxyaabahaasoo dhan marka la isku eego ama la isku xiriyo soo uma muuqato waxaan dowladda Soomaaliya kaliya lagu eedeyn karin oo la dhihi karo dadka deegaamadaasi galmudug ka soo jeeda ayaa iyaga laftirkooda aan diyaar ahayn inay wax qabsadaan haa waan sheegay dowladda kumeelgaarka faragelinta ay ku haysa haddiiba ay runtaa qeyb ka tahay laakiin waxaa ka tiro badan dhinacyada kale culayska iyo bresharka ku haya cadaadiska maamulkiina waxaana qaado markii aan fiiriyo dhammaan meelaha aan taataabtay waxaan isleeyahay dowladda faragelinta ay ku haysaa waa qaybta ugu fudud ama ugu saameynta yar marka la fiiriyo saameynta ugu weynna waxay tahay beelihii meeshooda deganaa ee galmudugada dhistay oo weli khilaafkii iyo dagaaladii aanooyinkii isdilkii weli u dhex yaallo oon si sax looga heshiinin oon layska xaal marin oon xoolo lagu kala qaadan madaxdii cabdikariin kasoo bilaaw iyo ilaa madaxweyne xaaf waxaabay ballan qaadayeen ay qodobka koowaad ahayd in horta dib heshiisiin guud la fidiyo gogol nabadeed galmudug guud ahaan beelaha dega ay ku heshiinayaan si ugu yaraan wax laysku og yahay oo laysku afkara karo markaas maamulka ugu hana qaado weli marka qodobkaasanba aan tallaabadii koowaad ba weli lama qaadin marka waxaa is leeyahay markii oo madaxweynaha oo hadlo in mooshin laga keeno oo cadaado la geeyo oo mar cawdi waq la geeyo oo dhuus mare mar ay kacdo mar gaalkacay iyadana hadda kusoo beeraysa xayaaraha sida muuqata waxaasoo dhan waxaa u ah aasaas inaan la isxallin oo hadda aada moodid in lasii kala furfuranayo oo deegaanadii aagii lagu sii kala xiroonayo oo qolo kasta aada moodid inay deegaankoodii ay ku sii xiroonayso waxaas marka maslaxad guud maaha waxay laataa marka dhibaatada guud iyadoo ay jirto haddana midda gaarka waa gudaha iyo dadka reer galmudug waxa dhex yaala oon si dhibil ah loo dhexgelin waxaad sheegtay in u muuqato in qabiil waliba ama qolo waliba sida hadalka u muuqdo ay meesha marka hore ay deganada ay kusii xaroonayso maadaama hadda ay u muuqato in gaalkacyo iyo cadaado iyo sidoo kale dhuusama reeb la kala tegay galmudug dabcan saan ognahay dadka kasoo jeeda cadaado iyo dhuusama reeb iyo gaalkacyo kaliya kuma noola waxaa ku nool dad yow kale ayaguna ka baxsan oo deegaanada kale oo galmudug degan maxay tahay sababta dadkaasi iyaga laftirkooda ay u muuqan waayeen ama ay tallaabo ugu lahaan waayeen waxyaabahan hadda socda ama ay xal u keeni waayeen markaan sidaas leeyahay beel ahaan ulama jeeda in loo kala soocmayo beelihii qolo kasta deegaankoodii dadkoodii ay aadayaan laakiin waxaan ula jeedaa galmudugga aasaaskeedii koowaad waxaa laga sameeyey saddex qeybood oo haddaad xasuusataan ex galmudug iyo ximiye xeeb
iyo sunno wal jamaaca saddex deegaan kala dhiganaya sunno reeb iyo cadaado iyo galkacay marka waxaan moodaa marka maamulki meeshi bilowgiisa hore oo kasoo bilaawday inuu mar kale aad muddadan oo kasoo inuu dib ugu laabanayo dhibna uma arko bikaas waxaan is leeyahay haddii qolo kasta ay sidaas u fekereen xataa halkii inuu ku jiri karo la dhihi karo deegaankayga intiga ana deegaankayd marka maxaa noo xalle oo markaa si sax arrinta laakiin halkaas kaa dhexgale markii kuwanay yidhaahdeen deegaankan aanahay saddexdooda ay saddex deegaan kala sheegtaan galmudugde saddexdooda kama koobna soo maahaan waxaa maqan matalaadii dadkii kale iyagana galmudug waxay ka kooban tahay galguduud iyo mudug galguduud iyo mudug marka aan leeyahay luusmareeb waa galguduud cadaad waa aan galguduud galkacyona waa caasimadii gobolka mudug marka waxaan is leeyahay gobolkii ma kala maqno guud ahaan dadkiina deegaanadaas ku wada noolaayeen maka hadlaya in degmooyinkii kale la fiirinayo aawa xardheer laleeyahay ama ceelbuur aawa ama laleeyahay ceeldheer xaggee aaday ama cabudwaq aawe macnaha ulama jeedo dhinacaas laakiin matalaad guudaa jirta galguduud dhusmareeba oo ah caasimad goboleed mudugna waxaa matisha oo madax u ah galkacay marka labadaas caasimadood haddii ay si dhaba u wada hadlaan iskaashadaan macnaheed wax waay labadii gobol deegaankii dadka kasoo jeeday inay si sax u wada hadlayaan marka waxaan is leeyahay xalku uu ka imaan karaa dhinacaas inkastoo hadda aanan islahayn dibha loo laabto inay xalkii hadda uu ku jiro haddana waxaan is leeyahay ayada nafteeda problem badan iyo kama muuqdo laakiin khilaafka sida dadka u buunbuuninaya saxafadda qaarkood ama dadku sida inay aad u kala fog yihiin dadka qaar ay saadaalinayaan aniga wax badan ma iga muuqdaan waxaan is leeyahay dadkii iyo deegaankii wixii galmudug deganaay markasta way istagaali jireen way heshiin jireen way isjiijiidi jireen xalkooda ayay ku isdilay haddana isla deganaan jireen siyaasaddii markay arrintu ay gasheen waxaan isleeyay meesha iskama foga iyadoo wax kasta ay dhex mari karaan haddana xalku laba maalin ama saddex maalmood noqon karaa marka la eego halkaas aad sheegtayaan hadda jeclayn su-aalkaa weydiiyo khilaafkan aad ayuu usoo noqnoqday weliba wax ilaa galmudug markii la asaasay jiray waayo madaxweynihii xitaa maamulkaasi marka la bedelay oo xaaf lagu bedelay madaxda galmudug oo maamulkaasi ka kooban yahay miyaa isdiidan mase shacabka isdiidan sabab ilaa hadda khilaafkaas loo dhameyn la-yahay shacabku markasta shacab xun ma jiro ee madax xumaa jirta guud ahaan markaan ka bilowno dowladda dhexe ee soomaaliya marka maamul goboleedadii ku darno markaan afrika sii marno iyo adduunka oo dhan shacab isagoo iska miskiin maamulka meesha ka jira oo markasta ku qasbanya nooc rabaad laakiin maamulkaas haddii istraatiijiyadiisa ee hadafka maamul uu ka qaldamo oo ay falsafad siyaasadeed ee caddii ummadda ay ku qanci karaan ay yeelo waayaan marka dambe aykaas ku soo noqonaayo marka waxaan is leeyay madaxda waa waxa xun oo markasta aan isfahmaynin oo aan falsafad siyaasadeed iyo maamul oo cad aan gacanta ku haynin oo bulshadii wareerinaya deegaankii dadkii ku noolaay shacabka ma aha marka ilaa ay isfahmayaan madaxdu ama ay kuwo kaleoo ka bedelino isfahmi karaa ay ka imaanayaan weli khilaafka uu taagnaa doonaa waxaan is leeyahay waxaa jira bisay la-aan siyaasadeed dhan kasta dadka bikaas waxa waa magaala la joogaa dadkii dad aqoonyahanaa inay ku jiraan waa laga yaabaa dad cuqaal iyo culamaadiin inay ku jiraan waa laga yaabaa labadii goloba baarlamaankii iyo dowladdii intaba executivekii maamul goboleed galmudug aan ka hadlayaa intaasoo dhan iyada ay jiraan haddana in la isfahmi waayo oo maalin kasta lasii kala fogaado oo qolab wax sheegto anagoo kurida adigana waa kurida sida ciyaalka caruurtao kale cayaartii caruurtao kale camal arrintu ekaato waxaa ka muuqanaysa inuusan jirin bisaal siyaasadeed iyo maamul iyo horsocod marka horena aysan jirin ahdaaf iyo wax qoran oo lagu mida oo laysku ogaay waa in la xaqiijiyay ahayd waxaan is leeyahay waa maamulka madaxdooda waxa oo ishaya oo khilaafka markasta abuurayo oo markii la xalinayo haddana meel kale ka abuurayo oo dowladdii dhexe iyo ay isqabsanayaan oo maamuladii kale isqabsanayan oo beelihii qaarkood isqabsanayaan waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin daahfurnaan furfurnaan siyaasadeed iyo in qofku uu leeyahay falsafad hogaanin hadduusan falsafad hogaamineed aysan jirin waxa waaye waa la isqabsana waa hubo waxaad sheegtay in madaxda maamulkaasi ay xun yihiin khilaafku aanu salka ku hayn shacabku isdiidan shacabka laftirkooda ee deegaanada galmudug ku nool dhinac kasta ha kaga noolaadeene maxaa diidan maadaama madaxda ay xumaatay in iyagu inta isku yimaadaan
heshiiyaan go'aan ay gaaraan madax iyagu markaasi ay hoggaamin karto oo iyagu markaasi u arkeen inay hoggaamin karto inay meesha keensadaan ama doortaan maxaa u diideen in haddii mar haddii siyaasiyiintu wax qaban waayaan in shacabkii odayaal dhaqameed ay leeyihiin cuqaalaydeen waxgarad kale leeyihiin culimo aw diinaan ku jiro in iyagu shacabka dhexdooda siyaasadan iyo madaxdan xagga inta iska dhigaan inay marka hore beelihii halkaasi deganaa dib heshiisiin u sameeyaan kadibna isku dayaan in markaasi maamul ayaga hogaamin kara la yimaadaan maxaa diidan taas wax diidan ma lahan laakiin waqtigeedan la gaarin siday la tahay wax kastaan wax leeyahay waqti iyo bislaansho fikir marka xaaladdu ay ka fursadeyso in dad shacabkii go'aankiisa ay qaataan ama ay soo farageliyaan ama shacabkii ay hadlaan dhawaaqaan oo shacabka dadka hogaaminaya indhaha u ahaay oo odayaashii dhaqankii culimo diinkan barwan ka yihiin arrinta soo farageliyaan la gaar u baahantay laakiin weli lama gaarin wali waxaan isleeyahay waxaa laisleeyahay ama nimankaan xal keeni karaa laakiin hadda saansaantiya muuqata soo maahan maadaama marba marka ka dambeysa khilaafkiisii u xoogeysanaya madaxdeena aanay u muuqan kuwa shacabka u turaya iyagu midba meeshuu rabo wax u wado dhowaan waa dhici doontaa taas waan hubaa markii aan xalku muxuu noqonayaa ayaa markaan isla gaarno waxaa isleeyay qodobka ugu muhiimsan waxay noqon doontaa inay shacabkii qayb ka noqdaan xalkii maadaama deegaankoodii dadkoodii yihiin wax la isku hayo way hay waxaad sheegtay sidoo kale inay saameyn ku leedahay dowladda dhexe khilaafyada jira oo iyo weliba dowlado kale shisheeya sida carabowday yaa weeye dowladaha shisheeya ee dowladda dhexese maxay ka rabtaa galmudug dowladda dhexe marka la fiiriyo saameynta ay ku yeelan karto maamul goboleedada dalka guud ahaan ka dhisan saameyn toosana way noqon kartaa oo xaq u leedahay saameyn aan toosayna way noqon kartaa oo keeni karo khilaafaadka iyo ka dhexdooda oo khilaaf keeni karo oo markastoo khilaaf yimaado khilaafkaas dalka o dhan uu saameynaya ma ahan inuu maamulkii dhexdiisa ku ekaanayo ee wuxuu saameynayaa maamul goboleedadii kaloo dariska la ahay wuxuu saameynayaa dowladdii dhexe shacabkii uu saameynaya qeybihiisi kala duwana soo khilaafku markuu bilowdo ma ahan inuu meeshiisa ku ekaanayo soo dowlad marka waxaan isleeyay saameynta ay ku leedahay khilaafka maamul goboleedada gaar ahaan galmudug mid toosan wuu yahay oo maamul madaxdii iyo maamulkii galmudug hayay oo maanta maamulayay oo dowladdii nafteeda aada dareemaysaan siday ula hadlayaan ama say ula dhaqmayaan ama hadallada ay dhahayaan dowladdiina ayadoo soo aragtay inay guud ahaan dalkii maamusho saameyn macnaha waxay noqon kartaa dowladdii faragelin inay ku yeelato sida wax u socdeen ama tala ha ahaato ama si kale ha ahaato dowladda nafteedana waa la rabaa markaasoo kale inay garaawdo oy dib uga degto arrimaha marka yarakeenoo kale ay marayaan oo xil saarto dadkii ku habboonaay oo aysan uga sii darin maadaama ay u jeedaan inaan tanaasul uusan jirin oo laysu turaynin oo aysan jirin ixtiraaf iyo maxay ahayd xushmad markaasoo kale waxaa loo baahan yahay iyadoo dowladdii damqanaysa dadkiinu tureysa inay tidhahdo yaa nooga haboon maanta maanta oo iyadana ka joojisa haddii faragelin ay jirto siday ka cabanayaan dhahaan bisisanaku banaankan idinka joognaa bal isxaliya idinkoo iskaashanaya dhammaan qeybihiina bulshada odayaasha ugu horeeyaan dhaqanka culimo udiinka iyo khiyaarta ku jiraan haweenka ku jiraan madaxdiina maamulka ahna dadkiina dhegaysta balse ay wax ku xaliyaan inaad ogolaataan marka waxaan isleeyahay dowladdu markasta faragelin way ku yeelane ha dhibsadaan maamulayaashu maamul goboleedada ama ay dhibsanin saameyntaas toos waa noqone mid toos ah mid aan toosayna way noqone mid dhaqaale way noqone iyo mid amni siyaasadeed mid bulshana way noqone bcause marka horeba ayaga dowladdaa dhistay intooda badan si toosana u dhistay qaarkood qaarna si aan toosayna u dhistay way taageertaa ilaa hadda dowladdu si toosa qaarkood qaarna si aan toosayna u taageertaa adduunka dhan wuxuu aaminsan yahay in soomaaliya dowladda dhexe ay maamusho marka ma ahan inaan laysa saameyneyn markasta saameynta way jiraysaa waa tahay maamul goboleedyo kale ayaa dabcan dalka iyaguna ka jira marka laga tago galmudugba puntlandaa jirto jubbaland jiro sidoo kale waxaa jirta koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle inkastoo hirshabeelle waxyaabaha galmudug ka dhacay iyadana waxyaabo udhadhow ay ka dhaceen inkastoo hadda la dhihi karo xoogaa xaaladeedu way yara degan tahay maxay tahay sababta ilaa iyo hadda galmudug markii la asaasay ilaa hadda galmudug khilaafyadan aadka u xoogan ay uga dhacayaan oo aanay maamul goboleedyada kale ka dhaceynin ma shacabka halkaasi degan ayaa soomaalida kale
يعني أن سيدي نبض أودنين يعني أنا أودنين ما وحجرت كيوم حالي هذا سياسيين تمام وكاس يعني شقينين محيط هاي سببته لا يحد قلمود يو هرشة ولا يد لفتر كده لبض أسمام ولا محيط هاي سببته خلاف قوسه نقولناه هرشة ولا مر كان عد أسكرافني قلمود تقنو ومامل وخلاف كبدان إلى حد وصول الشبان هنا قاعدين وخلاف هذه الرجاليين سبت أقول واحد هاي مردود نوع حرب من أملاين يا إلا أفر إلى وقتن بيلوت هي مامل كاس إسرائيلستان حتى أنا خلدنين مجرى مامل نوع عصو كلاه وحجرا قل مدو مشي كتار وصلت رح دلك برتمها دلك سومالي واي برتمها أمرك كتار معنيه واحد واحد هاي دمان واحد لنا إذا كحجوردن ويسامي كران مركان نراه دبري مركان نراه قلبيد مركان وقوي نراه مركان دين عن كافورت نراه هير شبل أيك سارن تا ومركو حصل أت في رسي سامين حول أيك يلنا يان أو وبرتمي هدلك أيك يلا مامل كاس لمد ما هجوب اللام أو عرف ك فوق كافورت سومالي كنت على لقيا بإني تولد كين بس إسامين كوي يلات لما مد ما همامل كأو بيدبو أو لقيا بإن أو توبي بس سامين كوي يلات وقتبون هيا أوجس أستاذ وحربا إن النص وكوب تحلك محيي هاي. والله أنا والله أنا حصل لي حلك شن قط أيوة إلى مغلا مرخصي عن سوق وبقد كوبات وضياش اللي اسمه كوبات بكل مدو. ده واحد سين وضيا رقم يديو يد سياسيين وضياش كارهان سامي حوج لك كل هاي نستان كل مدو يكال المغطى ما أنت الدور مهمة أو قبلنا عن الفرق الجليان وأنت حلك ما دا بيلا هيك بس فعلوا كلي قال لي دتك هاي السياسيين تون يكسو كلي جدا قلب لبعض إيه وقلب ما تحت السر لبعض قول دولة الصومالية كجرتا يكسو جدا كل مدو ما أقل كسرها هذا نمبر لمانك قال إنتو إذا ما أنت وين مغطى وين نحكي لك كرنا أنت أسمع حل دك دك وكسر ما يكرنا دي سكوت دبينا هيك نفس دولة اللي حا لبعض قال دتك كجرا يكسو جدا كل مدو قال إنتو إذا وين مغطى waxa kale oo ay muuqataa faragelinta ay ka cabanayaan galmudo oo laga yaabo mar qaar in xataa ku mar marsiyoonayaan iyagoo xalkeela in laga dhaafo yaraan dawladda ugu horeysa dhan bal waayay waa idinteen dad xalkeenaysan qodobkaasna muhiim u leeyahay qodob faraada ay muuqda oo maamul goboleedyada oo hadda ka tirsan tahay galmudo oo madaxweyne xaaf oo friendiska leeyahay saaxiib gaar ahaan hadda bahwadaagta ay yihiin maanta kaalin muhiim ah ka qaadan karaan inay yiraahdeen bal aan galmudo isugu tagno saan wax la lahayn waan labada dhinac aan dhexdhexaadin oo meel soo keeno qodob kale oo shanaad ay muuqanayo ah inay kala roonaadaan labada dhinac ama saddexda dhinac galmad ku soo hayo waayo haddaan la kala roonaan Soomaali wax dhaan roobmado oo ilaahay ka cabsadaan ummadooda ay ka xishoodaan ay ogaadaan galmad ku shalay yimideen berri waa ka tagayaan ay ka iska malahan galmadkuna waa sii jiri doontaa galguduud iyo yimidku waa sii jiri doontaa shacabkuna taariikhii qori doonaan waa in xishoodaan ooy ستنا زولان إلى كعب صدى. واي هو ما صمت هاي أدبن كجم هل كجم هاد علني يا أستاذ وقتي كذا قال جا. هذا قد داوديال أنت هسيا نتشعلنا هاي إن أنا ما أنتو كسوق بقبينو برامج كديرة دقوب شوك برامج كداوديال ما أنتو حنو جاهد لين بل سدى حل وجا جار كرقلاف كرجادية دولت كبلد كصوماليات إجل مدوك أو مركن جار مش وجوس الرئيسي أي دولة بمامل كاسو صدى حقي بادو كلا شوي برامج ك وح ما أنت إلى فلنقين يجلق قيب جلي بروفيسور علي السعيد محمود كلنا oo ah professor wax ka dhiga jaamacadaha dalka sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda bariga dhexe iyo waliba geeska Afrika aniga Fadumo Sheekh Cabdullaahi ayaa barnaamijkeedii la socodsiinayay tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo